gudoomiyaha gobolka Banaadir Mudane Yuusuf Xuseen Jimcaali Madaale ayaa maanta ka qayb galay wareejinta dhismaha cusub ee kawaanka hilibka degmada Dharkiilay dhamayaasin cartan. Dhismaha kawaankan hilibka ee dhamayaasin cartan ee degmada Dharkiilay oo si heer sare ah loo dhisay waxaa qayb weyn ka qaatay dhismihiisa hay’adda FAO oo ay maalgeliso Midowga Yurub. Ugu horreyn waxaa goobta ka hadlay agaasimaha suuqyada ganacsiga Maxamed Macalin Dhicisow oo hay’adda FAO uga mahad celiyey kaalinta ay ka qaateen dhismaha kawaankani. Maanta oo taariikhdu ay tahay 28-ka bisha 8-da 2024 waxaa noo suurtagalay in aan furno oo xariga uduqa magaalada uu ka jaro kawaanka dhamayaasin oo hilibka. Waxaa shaqadiisu ay soo bilaabatay barnaamijka ambrosiskiisu 2022 ayay soo bilaabatay wadahadal dhexmaray maamulka gobolka iyo FAO. Dadaal dheer oo runtii ayaa jiray bulshada oo kawaankan ku nool. Maalintii kawaankan la imaanayay aad ba u liita u foolxuma. Waxaa dhacday xitaa inay bulshadu diideen in la dhiso iyagoo aaminsanaa inaan guushaan la gaari karin. Waxaa laga sameeyey naqshad. Naqshadda markii la sameeyey dood ayaa laga galay oo injineerada gobolka iyo injineerada FAO ka socda ay fariisteen. Laba jeer la isku fariistay oo la isku celiyey hawsha inay hirgasho. Kabacdi ugu dambeyn waa lagu guuleystay isagoo uu ogolaaday warqad oo gobolka meeyarka gobolka gudoomiye Madaale iyo hay’adda FAO wakiilkeeda ay kala saxiixdeen. Gudoomiyaha degmada Dharkiilay iyo qaar ka mid ah xubnaha hay’adda FAO ayaa sidoo kalena iyaguna goobta ka hadlay. Ilaahay waa nagu guuleeyey. Marka hore waxa uu ahay 4 miis albaabaa xirnay oo 4 miis ku jirtay. Albaabkii maadaama la dumiyey waxaa laga dhigay 48. Waxbaa noo soo saaiday, waxaa nagama naaqusin mudan gudoomiye. Waxaana diyaar u nahay talada iyo tusaalada iyo awaamiirta aad nafartay inaan fulinno. Suuq Bocle waa suuq weyn oo ka mid ah suuqyada magaalada ugu waaweyn. Warqaddii aad soo saartay waana soo gaartay way ahayd in wadooyinka la furo, bulkeeti laga dhigay, la casriyeeyo. Ayadina diyaar u nahay inaan ka shaqeyno. Agaasimaha waa ka wada hadalnay. Dadka suuqana waxay diyaar u yihiin inay suuqooda dhistaan, wadooyin loo sameeyo diyaar u yihiin. Insha Allah kawaanka xoogaa aan arrintiisa xoogga saarnay mudan gudoomiye. Kawaankiina hoosheeda waa noo dhammaatay oo waatan mid aad maanta adiga xargaa ka jarayso. Insha Allah waxaan diyaar u nahay wax kasta oo horumar ah oo degmada laga qabanayo oo nafarti inaan qabanno. Maanta roobkan waxaan u taagnayn waa maalin qeyraysan maadaama kawaankii la xarig jaraayo mudan gudoomiye kusoo dhawow. Ugu dambeyn waxaa soo xiray munaasabaddan goobtana ka hadlay gudoomiyaha gobolka Banaadir Yuusuf Xuseen Jimcaali Madaale oo ka hadlay sida ay muhiim ugu tahay in degmadan laga hirgeliyo kabaan sidan oo kale ah. Waxa uu noogu mahad celiyey hay’adda FAO kaalinta lixaad kale ay ka qaateen dhismaha kawaankani. Maanta waxaan leeyahay reer FAO nagula soo dhawaada maalinta badarka. Waa yoo mulbadar, waa maalin robobaab, waa maalin barwaaqay iyo nicmo leh, waa maalintii aan furayna suuqii. Taasna waxaan leenahay waa ku mahadsantihiin sida casriga ah ood maaragtay u dayactirteen. Laakiin waxaan aaminsannaha mar kastaba isku tashi wax la yidhaahdo inaan annaga wax qabsanno, waxna aan quruxsanno. Hadda wixii waa la dhisay, laakiin haddii aan gacanta lagu haynin nadaafaddiisa, ka warqabkiisa, bilicdiisa haddaan gacanta lagu haynin, wuxuu noqonayaa waa isbeddelayaa. Taasna waxaan leeyahay suuqleydu waa in lagu maamulaa, lagana warhayaa haddii la yidhaahdo. Taas waxaan kalan uga faa'iidaysanaynaa. Suuqa Bocle waa suuq taariikhi ah oo qadiimi ah oo aan aqaano. Waxaan rabnaa insha allahu asigoo saanka qurux badan inaan asigana aan xariga ka jarnaan rajaynaynaa wadooyinka loo furo, dhismooyinka wax laga beddelo. Haddii shalay uu jiingad ahaa, hadduu shalay maaragtay meelo yaryar iska ahaa, hadduu shalay suuq Bocle ahaa, maanta waxaan rabnaa suuq casriya inuu noqdo. Taasna waxaan leeyahay suuqleyda iyo waaxda suuqda ee degmada ayaan u sheegayaa. Waa maasantii mar labaad mar saddexaad. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dirshacali, magaalada Muqdisho, telefishinka RTN. U soo wareeg oo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka Daha Balaas nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo dagaab store iyo Play Store abka Daha Balaas.